السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دبان وايد السلام ولا ليه قالي قاميل كستو أدون كده على دي سك جوكتين وبلاش نشكر محمد علي شكر مسلا وايد الله كوسو دواد الشانل كينا شكر بيوتي ومال مهان أن كم مشغولي ولا ليه قالي قا سيد وانا أحسن عيلة سعطان وايد كده محد علينا يا وحيد الله يا سو دواد ميل والبقى أدون كده على دي سك جوكتان شكر وحيد الله ده ميل والبقى جوكتان الله هيد كو حفظه نول بنا مراد كيس الله أسهله ما أنتو حيدين ودا شكري قبل بدن أنا وايدين كم مشغول رنتي أو معلم حن آذا أو مشغول سنة دكان والإساءة أن ربي إن فرق أن أنا يقل هاي مرجع يا قلد لي فهمين حاسلة مال إدتك كقولة كل مال إن سمي أوكي anyway وحيد لي هاي سود واد سود واد ولا ليه قال لي قاعد مشغول وحن بنكو مشغول سنة معنا الآن إسكم صيح ذه إن ماله البقى دون كده على دي سكي جوكتا حيد الله يسبح وانا اكسام حقبا يا قحوة إن سو دوادا ولا ليه قالي قام انتو حروا قبل بغن ايا ايد السوغا ايي وحيابها قدودك بحيو سماها ان شاء الله إن قبرا وحيت رابايق عانت بيدح كده قحوة مديك تكو قبصو إن اديق ماشا فريضة ايكو حرنتها مديح بيدك لنعا او فريضة ايكو حرنتها انيق مديك تيد واتنا مفانتي واتسا مركا إن بيدح ديدن واتنا مركا marka adiga saa u fadhidid aday ku taala marka waxa tiri abaayo adoon qaladi arkayna qaxwada bidixdi ku cab ani subax kasto waxaan jecla marka soo qaco qaxwada horta ku weena cabo oo black eh ama coffee okay marka aniga dhinacaan ayaa midigteeda eh marka adiga sida u fadhida ayay kula noqotay inaan bidix ku cabayo marka adiga gurigaaga iyo qaabka u fadhido adaa og anyway an laakin midig ayaan ku cabaya because meeshi aan maalinta fadhiya ayaan fadhiya subax kasta waa kana kumbiyuutarkina hol ayaan ka heystaa ma fahantay marka sidii umbaan u fadhiyaa marka waxba iskama bedelin laakiin waxa laga yaabaa ina adiga qaab kale to u fadhido ay kula noqoto ina aniga bidix ku cadaay anyway ka gudub in midigtan ku cadaaya because waxa waa bidix wax lagu macaa waxna lagu macno en soo dhawaad walaalahayga waxa idin keenay qajaar oo jeel ah gabdhaha aan daawada marsanin bataatan ba oo marsanin oo waxay dhahayn in anaga waan gaduudaneena dhahayn way isticmaali karaan wayna marsan karaan gaduudkan way ka bixinayaan gabdhaha oo daawada marsado oo kareemoyinka marsado oo waxyaabaha la isku cadeeyay marsado oo iyagana wajiga ka gaduudanayane way isticmaali karaan ma fahantin marka dad waxa jira iyaga waxba marsanin bo wajiga ka gaduuta ama dhiigroor wax la dhaho qabo marka aad u caawinaya waa qajaar oo jeel ah ma fahantin ma ahan aloe vera gel ya waa qajaar oo jeel ah okay marka in qajaarkaas oo jeelka in gabdhaha kiimikada marsado oo daawooyinka la isku cadeeyay marsado oo wajiga ka gaduuto aad u caawinaya gaduudkan uu ka saaraya wajigana uu qaboojinaya waa qajaarka qof walba uu garana qajaarka okay mid kale to in waxa waaye gabdhaha aan marsanin daawada marka gabdhaha aan marsanin daawada ayay maraysaa marka okay gabdhaha aan daawada marsanin iyagana intay marsadaan maalin iyo habeen ay intay marsadaan ay isaga seexan karaan xataa wax dhiba ma lahan oo u keenaya ma jiro waa qajaarka gabdhaha kiimikada marsada laakiin markay marsadaan oo wajigu u qaboobo 20 daqiiqo kadib way iska dhaqaayaan kuma seexanayaan ma fahantiin waa gabdhaha kareenka marsado kuba seexanayaan laakiin markii wajiga uu u qaboobo way iska dhaqaayaan biyo qaboobay isaga dhaqaayaan dan waa meesha saa ugu dambeyso in xilligii waqti helaan iyo sidee janis u helaan ayay u isticmaali karaan gabdhaha aan kareenka marsanin marka oo daawada isticmaalin oo gaduudka qabo oo soo gudgudoodanaya waxay sameynayaan maalintii way marsan karaan way isaga joogi karaan habeenkii intay marsadaan way isaga seexan karaan because wax dhibaba uma keenayo inuu qurxiyo oo wajiga gaduudka ka bixiyo maahane wax kale uu u sameynayo male laakiin gabadha kareenka marsatay ha ku seexanin intaad marsato ha ku seexanin waa marsanaysaa wajiga markuu kuu qaboobo biyo qaboobaa isaga dhaqaysaa daaseed intaasaa kugu filan waa iska seexanaysaa waxa aan idiin sheegayane waa aloe vera ma aha waxa waaye waa waxa waa qajaarka oo jeel ah intee ka bilaabanaya qajaarka oo jeel ah waaye misla fahne waa kaasa waa qajaar oo jeel ah then maba iswareerinaysidba waa isku qaqabanaysaa ma fahanteen marka waa sidii jeelka camal ayuu u egyahay waa qajaar oo jeel ah laakiin natural ah oo waxba kiimika lahayn waaye okay marka wajiga
هدو كا جدودناي واسكو قابنايا كلها ما فهمت ساس لي بترتيب تاس مر والبو واحد كست قعد مرسني سن وجهه حسمين اناد انا او محل لها كروكتي تسمينين ترتيب او مساجي خلاص مركا عمر ستيت تؤسر جوغي صح ماشي عن كلا سفليتي يا اي مرسان هدو مركا اسكد الجيو ايان مرسان ايان مفانتي سفليتي ويجي جارا يا لكن عندها ايو ومرسان كرتا هدي هار هار اي وحكو اللي يضحي حتى اادو فو عاونا يا مركا قبلها قدوتاي انا بقول وحا اسكد در ستيت معها مركا اوبشن كلانو ايدين هايا labadii midkii kuu fudud ayaa samaynaysaa waa ila fahanteen umaleena labada midkii kuu fudud ayaa samaynaysaa then hadda sida u jeedaan waxa marsanay waa qajaar oo jeel waaye qajaarkaas oo jeelka waxaan kasoo iibiyey dukaanka sacdi waa hal xabo de waa hal xabo kaliya ka bixinaya gaduudka insha allah waxyaabaha kale oo wejigaane waad ku darsan kartaa waa ku isticmaali kartaa waxa aad qasanayso oo wajiga aad u isticmaalaysidna waad ku darsan kartaa wax dhiba ma samaynayso laakiin gaduudka markuu yahay keligiisa isticmaale waxna ma ku daraysid okay haddii uu gaduudka oo laba nooc waayo dadka gaduudanay oo xididada oo dhiigroorka gaduudka ku jiro oo saas usoo gaduuto oo xididada ku jirana waxay samaynayaan moos ayaa qabanaya waa jajabinaysaa markaa jajabisid oo saas u jajabisid moos bisil filinjeerka gelina wax yar ماشي عادي جا مركو كو قبوب ايا هدنا السيداس عمر سنيسا لبا داس بجدود كو حواي جرانتي واي ميل اي كا سهرايان مركا اما كرين مرسو اما همر سنين موسكو استعمالي كرتا وا قدار كدي من واسكا دقيسا كو مسيحاني سيد هدي اد كرين كمرسات ولي واسكو ماشي هداد كرين كمرساتيد وا حسمانيسا واسكا دقيسا مكو سيحاني سيد قبلها كرين كمرسات قبلها عن كرين كمرسنين سيدا يربانا واستعمال كرا اما كسيحو اما اسكدق اما مركا بحيسو اسكدق اما انتاجوك سيدا وقت او هشيد او استعمال كرتا واسلفا انا اما لينا اقياري وحا ايدن لاي ولا ليه قاليقا حتى بليس جانل كينا كل عصوب تهي سبسكرايب سمي سيدا وحيابها قروح دو بادن لان ايدين سووضو وصن ايدين دافن انيقا مشغول كان مركا كبح ان شاء الله وح بادن ايا بجد بادن ايا ايدين دياريي ان ربا انا ان شاء الله ايدين كغفا ايديو ولا ليه قاليقا waxa idin leeyahay soo dhawaada soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan mar walbana waxaan jeclahay wax wanaagsan inaan idiin soo bandhigo sida ilaahay ila ogyahay oon qiyaano lahayn insha allah oon xaasidnimo lahayn oo hagar lahayn oo ilaahay aniga idaalacanaya quluubteyda iyo qalbigayga taas ininka mas-uuliyaddaas ma lihidin waxa ininka idiin geysto ani ilaaha ila xisaabtamahay taas haba ku fikirinina mar walbana waa idiin sheega okay marka pliis waxaa samaynaysaa haddii uu channelkeena aad ku cusub tahay and subscribe samee sida waxyaabaha soo socdo aysan ku dhaafin okay videogan waxaan ugu tala galay shukri beauty channel laakiin shukri masala waan geyn waxaan u geynayaa shukri masala waxa ku xiran intaas soo sano gabdhihii daawanayay ayaa ku xiran marka gabdha waxaa jir gaduudka qabo gabdha aan qabin gabdha oo gaduudkii oo xididada qabo dad aan qabin marka insha allah videogan waxaan rabaa gabdha badan ayaa aad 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 ama cunto karinta ha ahaato ama ha ahaato shukri beauty aad ii soo weydiiyey gaduudka maxaa lagu bixiyaa marka sidaas darteed ayaan shukri masala u geynayaa sida gabdhaha aad u badan oo mar walbaba bejkayga ku xiran oo mar walbana ii soo ay uga faa'iidaystaan gabdhahan kaleeta oo shukri beauty ku xiran waxaan leeyahay ininka ayaa idinkugu tala galay videogan maadaama uu yahay bejkan bejka qurxinta ka faa'iidaysta ayaa idin leeyahay sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahadcelinayaa waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalihiiga qaaliga meel walba a adduunka dacaladiisa ka joogtaan marka sidaan isugu xirnaano waxaad samaynaysaa subscribe like garay asxaabtaada iyo walaalaha iyo u sheer garay la wadaag siduusan ku dhaafina gambaleelka oon ka dhig gambaleelka markaad oon ka dhigto ayaan ani adiga saaxiib nahna ma ahan subscribe keliya taa subscribe samayso kuuma soo dhacayo wixii aniga aan soo geliye waa isla fahnaa umaleynaa kuuma soo dhacayo laakiin markaad gambaleelka oon ka siisana sidii inaan message kuusoo dira camal ayuu kuugu soo dhacayaa marka waxaad ku dadaashaan mar walbabo inaad subscribe markaad samaysaan gambaleelkan aad oon ka dhigtaan sidii message-ka aan idiin soo diray ama video ha ahaado ama wuxuu rababa ha ahaaday waa message aan idiin soo diraayo mar walbaba wixii aan aniga aan soo gudbinay waa message
ما فهمتين سيدي مسج كاس اني قاعد ادين سو دري و ادين كوغو يمادو ان بليز و حسمين سا سبسكرايب دون حسمين سا جنبلالك ايات اون كديغيسا ما فهمتي ماركات جنبلالك سيداس دك او سيسيد ان كدب و خو كتوسايا اوبشن كلو خليدا اول اول وحا واي ايفريثين ان سو غلي و كو سو دعايا ما فهمت مرك إن شاء الله وحيدين لين هاي ولا ليه قاليك كفايدي سو عن فيديو كان يركا وحان قط على جلقة بره قد قدود كله إن أنا ولا قحوة يعني عبا يا هدا يعني صوك عي وحان اسمها أنت جروج كبحين بل وقف إيدي شلي أيان سعدية كسو إيبي جيت كاس مرك وحان اسمها قبله هي كاس وجاي مرك أنا ماشي ركوا أرك أيان كسو إيبي قبله بدن ماشي ونكو كلنا وجرنا أيان دكان سعدية إن كسو أذيف تمر والبابا ماشي عشان اسكو هلنا een aniga hadda isma ayaan ku jiraa gabdhaha shukr masal iyo shukr youtube waan u sheegaya waxaan dhisaayaa dukaan yar waxa waaye waxaad adiga meesha yar ha ku yaraato ha ku weynaato meesha aad adiga markaas een aad rabto inaad furato waxa waa meel aad ku ala bariyeys insha Allah hanoo yaraato hanoo weynaato meel ayaan furaya aan ku kulano sidan aniga ii weynin because dadka waxa dhayn shukr taleefanka ma qabatid waana lagu waaye waa run aniga taleefanka waan qabtaa laakiin waxa laga yaabaa inta badan isma haleelno because videogan hadda marka daawataan inta soo kun baa daawanayso inta soo kun meeqa isoo waceysa marka meeqan ka qabana meeqa shaqaysana meeqan gurigi reer ka xalina ma cibaadeysana maxaan sameeyaa hal qof ayaan ahay marka waa dina waxa soo dhan xisaabtaan hooyo ilma leh mas'uuliyad gurigi saaran yahay tii shaqada saaran tahay een maxaa la dhahaa in cibaadeysato laga rabo kos cibaadada hadda ka tagtay maxaad ka nooshahay maxaad adduunka uga nooshahay wax aad ka tareysa ma lahan aakhirana kadaaliko marka waxa waa waxa soo mas'uuliyada ku saar marka waaga markuu baryo ilaa gobolka ka dhac saas uma hayn kara taleefanka because qof waxa tahay shaqaysanay ilma leh inta aan ishelno oo hadda i daawanaysa way ogyihiin oon isla hadalna ama isla xiriirinay ama dantii ama waxyaabihii ama wixii ay iga rabeen ama siday ii soo raadiyeen su'aalaha noqoto wax iibsashaha noqoto any wixii rabtaba ha noqoto aan xiriirnay way daawanayaan intaan ishelelin marka waxaan leeyahay sidaan isku helno oo markaad i weysaan aad dukaanka toos iiga soo raadisaan le dukaanku wuxuu noqonayaa markaan laba jiiraba soo galo xoogaa lacag ka soo aruursadaba suuq inaan dukaanka imaado wuxuu noqonayaa meel aadan iga weynaynin markasto ayuu noqonayaa saas ayaan aniga hadda dukaanka u furaya maanta oo axad ay tahay hadda markaan een qaxweeyan quraacdu waan baxaya waa subax waay ma fahanteen waxaan aadaa dukaankii macnaha waa weekend waay ahadaas ay tahay dhismaha ka faa'iideysanaya dhisma ayaa socdo dan markii dhismaha uu dhamaado waxay noqonaysaa dukaankaas dukaamada caadiga oo cosmeticska oo islii ka furan oo kale ayuu noqonayaa laakiin waxaan noo dheer productiga aniga aan soo saaro waxaan noo dheer unsiga shukr masala waxaan noo dheer cabaayadihii waxaan noo dheer isku deysyadii qamaaradii kaarbeedyadii bustayaashii unsigii wixii markaas aad shukri ka rabteen oo dhanne waa meel aad igu soo hagaagaysaan ood iga helaysaan wixii aad rabtaan ana idin soo dhigi karo waa isla fahanna u maleena marka insha Allah aniga hadaan maqanay dadaal ayaan ku maqanahay ilaaha idaal canaayo because in qofka markuu business ku jiro in customka iyo macaamiisha asaga u baahan horta waa inaad ogaataan taas aniga maanta taleefanka waan ku shaqeeyaa sababta aad idin kugu dhageysanayo ma ii sheegi kartiin because anaaba rabo inaad wax iga iibsataan Soomaa wax aad ii waceysaan ama inaad isku deys iga gadataan ama inaad cabaayad iga gadataan ama inaad uunsi iga gadataan ama inaad xawaaji iga gadataan aad ii waceysaan anaa u baahan inaad iga gadataan marka sababta aad idin kugu dhageysanay taleefanka ma ii sheegi kartiin waa qalad ma fahanteen customka macaamiisha qofka asaga ayaa u baahan macaamiisha asaga u baahan laakiin waqtigii ya saamixi waay mana qorno inaan ishelno oo isla hadalno hadaysan qorneyn waa tii qadarta alla ku sabra marka waxa idin leeyahay walaalahayga qaaliga si kasta waa idin qanciyaa nooc kasta waa idin qanciyaa in ay fahantaan isku dayac sida wanaagsan ay la socotaan waxa idin leeyahay idin kaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadne waxa idin leeyahay dar alla ku daga dar alla ku daga iyo ilaahay dartiis waxaan idin leeyahay raali ahaada aniga xumaan igama aha inaad isoo wacdaan wallahi sida saxda inaad isoo wacdaan oo wax iga iibsataan anaa rabo war horta inaad taas fahantaan waay because aniga taleefanka shaqo ayuu u furan yahay inaan ku shaqeeyo wax ku iibiyo ayuu u furan yahay marka saa idin kugu dhageysanaa horta budgetkaas oo taleefanka idin kugu dhageysanaa waa iska saaraysaan taleefanka hadda markii aan irida ka baxayaan shidaaya intaan maanta oo dhan 12 maqana wuu shidan yahay wadankun baa soo wacay gobolka markuu dhaco guruhu kusoo dabla'aanan soo noqonaya jaajar baa gelinaysaa gobolkii markuu dhaco kadib waxaa bilaabanaysa gruubka habeenkii marka
laba gruub ay noqdeen dadka gruubna maalinti gruubna habeenkii ay noqdeen habeenkii waxaan ku dhahay hadduu furan yahay ilaa lix saac habeenimo toddoba saac habeenimo sideed saac habeenimo ilaa toban saac habeenimo waa la soo wici goormee marka adiga bini aadanaa tahee hal qofaa tahee war waxaan idin leeyahay wax ma idiin sheegaa nagu kala wada dee yaa ii garaaba ii garaaba ma fahantiin waa inaad ii garaabtaan aniga ii garaabta inaan qof keligeed ahay oo ordayso oo dadaalayso oo hooyo ah oo mas-uuliyad badan ay saaran tahay oo maanta nin ii naagba aniga aan ka ahay gurigan taas horta waa inaad ogaataan oo ii garaabtaan walaalayaal naga daayi dee waxaan idin leeyahay waa idinla kabtamaayaa soo dhowaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan ha iloobinnahe subscribe-ka waxaawaa waa idiin sheegaa laygana iga dhisa yaa wax wanaagsan baa idinkugu maqanahay waxaan idin leeyahay soo dhawaada soo dhawaada meel walba markaa marsato waxaad dareemaysaa geedkan horta qabow oo gudaha kuu galaayo wejigu kuu qaboojina horta bataatanbo waa ujeedin kadibna xataa hadduu kugu qalalo inuu shaynishayn wax kuu marsan yahay waa ku bixi kartaa xataa banaanka wax oo lagaa dareemaayo ma aha haddaad khafiif u marsato waa okay waxaan idin leeyahay soo dhawaada layga iga dhisa sheer gareeya subscribe samey haddaan nagu cusub tahayne sidii shukru masala iyo shukru biyut ba isku anagiiye aan wax walba idinkaga dhiso waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan ilaahay idinku xafido waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu